Diyaar garowga doorashada aad bay looga dareemayaa meelaha meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya, iyadoona doorashada xilligan ay u muuqato mid aan la saadaalin karin hogaamiyaha ku soo bixi doona. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC waxa ay wadaan dadaallo xooggan oo ay ku xaqiijinayaan in doorasho xor iyo xalaal ah dalka ay ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka xilligan waxa ay sheegeen inaysan lahaan karin awood ay ugu yeeraan musharaxiin gaar ah xilliga doorashooyinka. Gudoomiyaha guddigan Wafula Chebukati ayaa sheegay in guud ahaan aysan awood u lahayn guddigiisa inay u yeeraan musharaxiinta lagu tuhmo habdhaqan xumo xilliga doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale arrintan salka uga dhigay in horey ay uga soo baxday maxkamadda go'aan arrintan ku saabsan, isla markaana iyagu go'aankaas aysan jebin karin. Mr. Chebukati ayaa wuxuu leeyahay wixii cabasha ee la xiriira habdhaqanka musharaxiinta waxaan u gudbinaynaa waaxda dacwad soo oogidda dalka oo Nuuruddiin Xaaji uu hogaamiyo, isla markaana innaga wax tallaabo ah kama qaadi doonno musharaxii qas lagu fahmo in uu ku lug leeyahay. Wafula Chebukati ayaa sidoo kale waxa uu yeeray afarta musharax ee 9ka bisha 8-aad isku ardin doona doorashada aadka u culus ee Jamhuuriyadda Kenya ka qabsoomaysa. Shakhsiyaad kala duwan ayaa lagu eedeeyey inta ay socdeen ololaha doorashada oo weli socda in ay kicin ku sameeyeen dadkii taageerayaashooda ahaa, isla markaana dowladdu waxay sheegtay inay jiraan siyaasiyiin ay ka warqabto oo isku dayi doona inay sameeyaan qalalaasi marka natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Waxaana uu tilmaamay Fred Matiang'i, wasiirka amniga dalka, in cidna aan laga aqbali doonin in qalqal ay geliso amniga dalka, isla markaana ciidamo gaar ah la geyn doono meelaha la aaminsan yahay in khatar ay ka iman karto. Doorashadan ayaa waxaa labada shaqsi ee aadka isugu haya ay kala yihiin William Ruto iyo weliba Raila Omolo Odinga oo kala hogaaminaya xisbiyada ODM iyo weliba UDA.